دولة فدرالka حسن الشيخ محمود iyo xukuumadiisuba dadkan deegaanka intii dhibaatadu ku socotay Soomaaliya oo dhan baa qirasa inaan maxaa la dhahaa barti loo baahnaa iyo sidii loo baahnaa in dadka deegaankan uga helin xuquuqdooda iyo caawimaadii looga baahnaa, walowba ay dhibaato ku sii ahaayeen oo warqado ka qoriyeen inuu arkay naagtii qaramada midoobay islaanta dhakada timaheedu markaa arka horta abartaa ku qoslaano sideeda markaa arko iska qosla walaal waa fadhi. Maxaa la dhahaa wixii ka dhex jeedinaysay qaramada midoobay markay dhex fadhiday, waxaanu kalloon ogeyn markii uu xasan sheekh maxamuud uu fadhiyey looga hadlayay arrimahan cunaqabateynta oo xaaladda soomaaliya oo dhan uu ka hadlayay arrimaha SSC ma soo hadal qaadin, walow wadamadii meesha fadhiyay kulli sidaa TV-ga ka aragteen new qof safiir walba amba ergigaas markaa wadan walba halka ku metelaya uu dhahay concern baa ka qabna xaaladaas meeshaas ka taagan, halka madaxweynuhu uuna kusoo darinba khudbadiisa uun soo hadal qaadinba. Runtii taasu wajhi gabax ku ahayd in maxaa la dhahaa isdhahay ka gabo, haddana sheegayeen wadamadaasoo dhan wadan walbo hadla uu dhahay concern baa ka qabnaa xaalada laasaanood ka socoto. Anyway, wixii way isbedeleen, soo hadda ma aha waxaasoo dhibaataa dadkan dhacay. Miyna moodayna awal sidaa asxaabta halka ku jirtay ka dhawaajiyeen ay dhaheen, xitaa garaadaday ku dhaheen safiirada qaarkood kama awood badnaan kartiin oo waa dad 30 sano dhisnaayo ciidan oo Soomaaliyaba ka awood badan yihiin. Marka hadda soo wixii o dhan ismay bedelin, marka inay soo jilcaan oo ay bilaabaan maxaa la dhahaa inay madaxda hadda la doortay la kulmaan oo la hadlaan, oo adiguna waxaaga adu og dhibaatadii lagu geystay inaad miiska saaratid oo wixii danta deegaanka ah mooyaane wax kale iyo siyaasado kale lagu gelin, soo kama qurux badna inaad miiska tagtid. Yaasino may gaas waa runta absolutely me taas waa sax weeye, oo dee waa kamaba hor imaneyno inay madaxdeena halkaa tagto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dee waa Soomaali baa wada leh, ayaga ayaa runtii haysta mandatekii. Marka in runtii mar walba lala kulmo oo la wada hadlo waa arrin wanaagsan weeye. I think Soomaaliyana guud ahaan horumarkeeda iyo xasiloonideeda qeyb weyn buu ka qaadanayaa. Kartaada dee inaad miiska geysato absolutely waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waana bogaadinaynaa. Saddaa tusaale ahaan sida aad soo qaaday hadda run ahaantii markii uu madaxweynuhu New York yimid, naagta daalimada ah iyadoo dhinac fadhida ay ummaddii halkaa la xasuuqay runtii ay waxba yahay kasoo qaaday ay ka been sheegaysay. Waa dadkiisii waxa laga been sheegayay, waa dalkiisii magaalo runtii gubanayso oo ma 300,000 oo qof ah la baratixiyey, kumanaan ay dhaawacmeen, boqolaal ay dhinteen, ayaa isagii oo dhinac fadhiya ay naagtaasu beentaa intaa leegay sheegaysay, iyadoo dee markaa danaheeda iyagu iyo danaha dalkeeda runtii garanaysa ay dee matalaysay. Waxaa aada u cajiiba arrintaas markay dhacday oo dee dowladda Maraykanka meela kala duwanna runtii uu maray. Waxaan xusuustaa nin runtii kongreska ku jira oo aanu wada hadalnay ayaa wuxuu yidhi, waxaa aad iyo aad aan ula fajacay madaxweynihii dhammaayee dalka Soomaaliya oo halka yimi xasaradaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ka taaganna ay tahay magaalada Lascaanood, intii Soomaaliya danaynayseena runtii badidooda ay ka hadleen, haba yaraatee ninkaas inaanu soo qaadin, yani fajac baynala ahayd. Ayaga laftooda runtii waxay arkeen in uu madaxweynahani danaha dadka deegaanadaas aanu ka shaqaynahayn,
مر دمبه وحي آد يا آد بوغاديين قدية كلا دون او كو أرمها دبد او قابل سن ان ايوه ريان حبنو بارلمانك كالسعودي او يمي واشنطن دي سي او حبنها اسمارك تيلا كل مي ان موقف عدن كيستاغي آد بي بوغاديين وحي رادين هنتي كل هوري مدحويني ينمركو يمي آد بانو وغني يدفعاني لكن أو كبو قاعدين إن at least لو makers كو أي قبان سيدا موقف السياسة كدوان في مدحوين أمريكا نين كاسورون تيو حاوي هو نين ندير بيد ماي وقتي عاد وقول حميد وقول لي ذا تي عاد وقول باهي ذا بطنيد كو آسي ديت معنى هي ذو معه لكن إنا عنو ديت دو غير نقو أنو هادا aan ugu duwayno aan leenahay la hadlimaynaa oo dana in naga dhexeeya waa ka wada hadlaynaa si wanaagsan oo ma garanaysaa ee baa looga wada hadlayaa doodaha de meesha ay madaxdu la tagayaana waa inay sii adkaystaan ma garatay oo gartooda si fiican ay u sii akhristaan inta un baa runtii lays xusuusinayaa And yes, أنا قلت يا هذا فكرة أهان ونادانا إلي واو عنان الله يدونتي إنت أنا هالكا تجين إن أي سو مران بران دهار إيو بوسا سو إلا قردو إلا ماركتي قراعد حقا إلا قال كايو of course قروي مرينكي سابا نغنطونا I think تاسو مهمد أدوين بيلال هايبان سلايا هاي فرين ان تايد ريسانا فرين عد بي نغونيسا ان مركا واقوم دي ماشا وحلو هيا وفلنقين تاسو هذا حسن شيخ محمود ان وسعبين تيسا دي مبدوني نانو اي حسن ان ومدحوينا عانو سلان اي سياسة دي سميد عادو قول در ريسا تيوي ميد ان يودن بيب علي ركالة سيسيدو shirki jabuuti haddu ka qayb galay mid ka dhan ah dadka reer SSC buu ahaa ma hubnay isagu halka uu ka taagan yahay laakiin de halkaas wixii ka socday runtii wixii lagu go'aaminay wuxuu ahaa in deegaamadan si loogu soo duuli lahaa hub urursi dhaqaale urursi confederation key markii hore laga wada hadlay wadnaad waxa taa meesha lagu hayay garanaysaa anaga marka dema midiyana lagu qalanayaa nalo qarin kara anagu waa wax walba la soconaa marka waa fiican tahay dadka ma aragtay bareerahooda in la cadeysto oo la yiraahdo yaa la isu dhuunduuman kari maayo marka aad baad u mahadsantahay gaaso kugu soo celiyay waa mahadsantahay yasiinow runtii waa saa sheegtay ma consen kasoo inuu qabnaa waa sax xasan sheekh maxamuud waa fashil dhan walba wuxuu isleeyahay sida muuqatana reer SSC iyo maxaa la dhahaa waxa keliya maanta ku faani kara waa uu rabo inuu credit ka dhigto waxa weeye arrimahan SSC inuu hadda soo joogsaday runtii waxay kaloo weji gabax ku tahay yasiinow arrimahan ah xarkii la xidhay muddooyinkii u dambeeyey la joogay Jabuuti iyo maxaa la dhahaa arrintii iska cadeed ee Iriir Samaasaleed oo dee ee cadeed oon lala xishoolin oo dadkii membarka ka ahaa dowladda Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuba ay sheegalayeen aynu arkanay xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhanaa inuu aflagaadi helayay garaadada aynu arkanay maxaa la dhahaa xildhibaanadoodii isagu hadlayaan inu arkanay la taliyashii uu xasan uu igmaday inay la taliyaan arrimaha sida maxaa la dhahaa qeybaha kala duwan ee la taliyashiisa u qaabilsanba meelahan la joogeen oo de wax bareer ah oo cad aheed oo in laisku dayay in halkankaas la bahalkeeyo waxaynu kuloo aan cadeemaheed ahayna oo kale la taliyaasha sida hadda caafimaadka oo kale arrintii ugu cajiibka badneyd bay ahayd in iyadoo laga dhigalayo reference
لكن ناكتن قرمد بدو قابل سو صوماليا وفرد إذا مقدشو إيه ده سي قولها يا مان كده حكي درس إذا صدني اللي حقوف با كل انتاي ما وحي إني لطهاي إذن كايني يدو وحي سكسو حريقتاي وإكتهاي إن دعود لغو فوريو لولا قفصاليو مركوا إني هشا وحي هدو تكون كبان كرتو أي محالة ده كيغا عراري كرتو لي كرتو تعنا قوار بحينتن وحا نسيي دولة الصوماليا صوماليا نيدا مسؤول كا مركا كبد لطليها هو حسشت محمود ولي بان لنكا هو عافمات كا أي ورقة ده صحيحان وان عرقناي صحيحي دكو قريا هي الرجين دونو نينا نصوب بانديك دونو مركا إن ساس لولاد دقالامي رير إسسي أو حتى قبيل للا آدي لنكستابا لغا صوماري مانتا قوشي ياتشوغا ديگان كيني نغا تشوغنا مامول كيبا كبتاليا محاد عاي مرك وحاد عاي إن مانتا آديغا لغو باحدو أناغو مانو دالبانينا نلاكولانو مانو دالبانينا مقدشو تغنو تانا وحا كنتاي مامول كي إسسي حرو مركو كسميي إهد إنو لحدي إلو توس وكيلو كوياشو دولدهن إيق بحياشا حلبانو دو ديني قايليان برلمانو دو دقييان وسارد دو دار مهد دي بدو كليان با وسارد دا محالا دا دا عالمي غو قابل سن سويدن وكلا هادا راك بدن باتشرا وجماهيرا وانا صوماليا هينو عدانا وارنتن قد يدن السسي وسارد دار مهد دي بدو سويدن يكو ديقاها بحيه كلاها اللي اسكان الدنيا فيه دول كشاقه لي مركا إن مانتا في الصومالي عسو مادو صودر تو ولي بحفيز كريس وساره مدحويني مامولكا و تاغو سوغو ديقان متالي دد متالي ولي با ديقان كي يدد كي طبن كوچي لو استعمالي لنوال بلغالد دقا لامي هرمود كنو هيد في الصومالي إن مانتا يدو كو باهدو ee ku yeed waxa soo dhaca keenaya de sidaas Soomaaliland amba rajimkan soddon iyo labada sano jiray ay dhahay lacagteeda iyo deeqaha Soomaaliya la siiyo qaybteeda hana la siiyo iskii hana loo siiyo akoon gooni hana loo mariyo Puntland oo hadda dowlad goboleedku ugu weyn ee Soomaaliya ah lacageeda iyo deeqaha hadda si gooni loo siiyo reer SSN iyadu iyaguna saa u soo dhacsalayaan si gooni ah loo siiliyo marka nashnashkii yaraa ee ka heli jireen dhowrka kun ee fiila Soomaaliya amba maamul kasto yimaada fiila Soomaaliya uu ka heli jiray deeqahaas goboladaas ay qaataan xoogaa ay go'ayso in maanta lagu yeero la kulantid maxaa la dhaa deeq bixiyaashii kulankan amba casuumadda kaliya maaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Xasan Sheekh ee waxa weeye xitaa ku jira kaasoo su'aal ku weydiinayaa daro adoomaas ee way weydiin doontaa isug ee maxamed baa kuwa too hostina meeshka marka idul qaado dabcan madax dawladda xamar oo hadda xiliifkeen uu maaragtay iska fiican yahay laakiin kastoo san saa maartay uu ahayn siil rabo u gaarsiisneen dawladdeenu mar naba ma qaadanay marka la dawladda federaalka ahay mar naba ma qaadanay muwaanad kamistu ma taqaan SSC arinteeda doorkeedii shariifka ahaa ee wadaninimo oo ahaa inay la iyaga loo dhaariyay territorial integrity-ga sanad ee mtaqana wadanku waa laga mahadlaan marka Soomaaliland dad en Soomaaliyad gooni ugu ku leenaysay dawladdu waa ka aamusan ama marmar fara badan ba dad badan waxay rumaysan yihiin dawladda laftigeedu inay platform siisay dadkan xitaa inuu saad dagaalku u daba dheeraado ilaa muddadaas dheer uu qaato inay suurto gelisay sidoo dawladda ama pressure-ka baash caalamka uga yareysay amiyo mar ma taqaan ay ugu dhabar godaysay inay kaantay marka dabcan nimanka hadda aaday yatiimka oo firdiyo hoggaaminaya xabar aadaya intaas aan sheegay ka badan boo ogihiin een official aan waxaan ku sheegay invitation oo ka helen een waxyaalaha laga wada hadlayaan mar walba de maaragtay maanta la tagi maayo tiimkan firdiye oo hoggaaminaya ama madaxweyne Cabdiqaadir la tagi maayaan een iyaga oo maaragtay maanta dhulkoodina gacanta ku haya een ciidamada la arkeenahay een awoodana leh nidaamkan uu kala socdo dawladdeena dhisan tahay wax walba isku dubiradan yihiin markay tagaan maanta inada weeris qolada xamar ama dawladda federaalka iyada u baahan moordan SSC u baahantahay dawladda federaalka in xil la yeelato marka
طبعا وتي عناية وفي عنتها إن ما ركتي ده حليل لي لهذا ودولد المنطقة أنا ما دبي نجو مرك الجوهر يسوي اللي في فبراير محاك مش بيانك صوب حيبرج شركي جرددة وحي مركي ما ركتي في منطقة أنا حرق اللوت ورت دولد في ذلك اللوت وجو مرك هي دي إن اللوت ولي بالله لحس أو ثم أو مرك ما ركتي عادي ما لحظة صار ركتي وفيري إمبورتنت أنا هوب سفر كازون إكسسوس ركود ما دو أنا سود وين أنا إن أب لوجا هذا ولي هو تأسيس قبل السويتش سحبت أو ضلقة قبته ده een ay raax soo laha saaxiibkii cunayna in Cabdiqaadir ama dawladda laga hadlaa idaas in serilmin in maaragtay la against lagu yahay laakiin mararka qaar tii wax la highlight gareeyaa ama xitaa barnaamijka kor loo qaado maaragtay macna ay u kordhisaa warwaalid ku soo celiya dhamaantina aad wada salaamay saaxiib waa mahadsantahay een adeer ahmed machuuga may maqlaya okay ka gudubna marka aqoyaan abdi garaad soo dhaw kadib yasiin binu ku xijilana insha Allah awaa mahadsantahay adeer aad iyo aad baad mahadsantahay anagu hadalkii markii hore aan iri dadkuna u badan yahay ayaan ku soo celinaya waxa weeye waxyaabo hii la soo maray dadkii dhintay حنوم كي شن يتبان كسنة سو السعودي هذا بكسو شدي سيفن شوبنا وحوي مركا سيدي رجع يجوه الرجال بالشجعان يقبلي أنا قبل المحوات النظيفة خير الله سي هذا الكيب هذا الشيء عنها وحال لقى مارمانة إس إس سي إني إس إس سي خاتمه إني I exposure usamayso nidaamkeeda iyo maamulkeeda waa qaba inay dawladda federaalka casumaadeeda u tagto waa qaba inay beesha caalamka oo Soomaaliya deeqda siisa bini'aadamnimo iyo midda horumarineedba ay u tagto hor fariisato oo karteeda dhiibato waan qabaa maadaama dowlad cusub ay tahay dowladihii ka horeeyay sida Puntland hadda SSC khaatuma waxay u baahan tahay constitution-ki inay samaysato waxay u baahan tahay institution-nadii dowliga ahaa inay samaysato waxyaabahaas Puntland waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaaliya ugu horumarsan tahay xagga xataa dhallaanka iyo hooyada iyo dhallaanka MCH-du waxay gaarsiisan yihiin ilaa iyo tuulooyinka iyo waaxyaha ay gaarsiisan yihiin dalku saas ma aha meel kale oo heerkaas ma jirto waxyaabahaas iyo siday ku qabsoomeen marka in ay shaaga gadaal ka soo kaxeeyaan oo hardware ku bartaan ma ahan waxyaabihii la soo qabtay iyo sida loo marahayo inay cashar ka soo qaataan oo soo booqdaan sida dowladda Puntland oo kale waa lagama maarmaan in ay moral boost soo siiyaan shacabkii Soomaaliyeed meel kasta uu joogo gaar ahaan harti moral boost soo siiyaan oo ay appreciation sameeyaan oo ay booqdaan oo ay airport-ka inta kasoo degaan dadkii muxuu ahaayto ay gacan qaadaan way mudan tahay waa soo dhaweynaya waxaan rabaa inta haddaan iri hal arrin inaan sheego halka arrin waxa weeye siyaasaddu waa cagahaadu dhulka ku xajiso inaad adkaysato gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn khaatuma meesha uu ku yaalo wixii wax allaale iyo wixii la soo maray oo caalam lahaa oo federaal lahaa oo hadda dacwooyinkoodii cabashadooda la sheegahay salka waxay ku haysay arrimaha energiga salka ku haysay hadda waxaa muuqanaya garowshiya muuqanaysa
looga garaabahayo arintaas garowshiyaha halkaa ka yimaada wuxuu noqonayaa turning point, wuxuu noqonayaa itijaah cusub iyo kutashi cusub iyo macaamil cusub iyo saaxiib cusub iyo dalaaq horle ku horo la dalaaqo yaa imaanahaya. waxyaabahaasoo dhan in loo kala qaato oo loo weel qaato waa lagama maarmaan. hal arin oo kalaan ku dambaysiinaya oo arinta nadiifa ay sheegtay ah waxa weeye mas'alada social contractiga. social contractiga dad badan oo soomaaliyeedu siyaasiyiina say u fahmeen iyo sida iskuullada loogu dhigto isma laha. social contractigu waxa weeye dowladda in la adeeco oo daaca la siiyo iyaduna ay service samayso oo ay dadka una cadaalad samayso servicena samayso oo wixii loo doorto daacada lagu siiyey ay samayso isbed. waxa heshiiska lagu yahay waa labadaas weeye. dowladda firdhiya madaxweynaha ka yahay xaq waxay u leedahay, daacay xaq u leedahay, iyadana waxaa xaq loogu leeyahay inay dadka serviceka waxa ay rabaan baahidooda iyo tamanigooda inay xaqiijiso ayaa xaq loogu leeyahay. waana arinta ay nadiifa sheegaysa. war ma harin, intaasunba aan rabaa inaan ku soo celiyo haddaayna waa sheegay. aad iyo aad baa u mahadsantahay. waa mahadsan tahay aqoonyahan cabdi garaad. axmed doctor cumar may maqlaa? hadduunay maqleen, hadday maqla siin bal inuu maqlayo weydiiya. doctor cumar ma maqashaa? axmed cumar. okay, dhowr jeer baan u yaray wuu maqli waaye. yaasiin soo dhow, insha allah waa iska gebagabeynanaa. gaaso aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale. ka yara baxay maqrib baan yara aaday. runtii kolley waxaa weye, horta waa falanqayn, horta waxa meesha lagu hayo falanqayntuna aad iyo aad bay runtii muhiim ugu tahay arrimahan siyaasadaha soomaaliya guud ahaan ka socda. falanqaynaha aynu halkan oo kale ku haynana waa aad bay runtii loo dhegaystaa, qaybna runtii way ka noqdaan siyaasadaha maaragtay qolyahan maaragtay mudada daabkeeda hayaa ay qaadanayaan. marka inkastoona hadda inala joogin walaal, Saleeman Cabdiqaadir halkan ka hadlaya baa wuxuu lahaa conspiracy iyo waxyaalo buu ka hadlay. meeshan conspiracy laguma bahayaba, war cad baaba yaalla. maamulka SSC runtii taageero buuxda ayuu runtii haystaa, kalsooni buuxda ayuu dadka haystaa, ilaa iyo haddana runtii rabitaankii shacabka ayuu ku shaqaynayaa. waana ku bogaadinaynaa, waxaan jeclaynaa inuu sidaa kusii socdo. wixii siyaasada ah oo David Maya de Mysteria madaxdaas baa kolley wakiil inooga ah, talabixinada inagu waynu ku leenahay, xaq baynu ugu leenahay iyaguna runtii inay ina dhegaystaan ayay maaragtay aynu xaq ugu leenahay. ugu dambaystana runtii in ay marka dee maaragtay arrinka ay rogrogaan oo
ay markaa de meesha ay markaa ayagu isleeyeen alleelaha waa wanaaga een ayaa asibteen markay qaataan asiimadeeda inay yeeshaan ee go'aan qaadashadeeda iyo een ku dhaceedana de waxa weeye wax loo baahan yahay marka arrimaha suruntii waa arrimo een